سينب إبراهيم عبدي أو أه عنق ير أو جرت سدح بلود كنا دلتي حنون كوي شي سامين حوغن أيامان توحا هوي غرير كاسي كو بوقدي قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقدشو تابد عبدي محمد وحونا إهلادا عنق تاسي أو شاقي إن أو بلان قاديو مسؤولية ده إن لدويو حالة ديدا عافيماد نفس عبد قادر حسن أو أه أييدا قبدا سيير أو أهيو حنونكا أيا كور بحسي sida uu gabadheeda u haya xanuunka iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay waxayna u mahadcelisay baada saxaafadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Ilaahay raxmaan raxeen waxa jira daawo Xasan Jimcaale waxaan ahay gabadha yarta ayadeed cudurka naga hayna way ku dhalatay alxamdulillaah shukri Ilaahay baa nagu siiyay waxaan ka codsanayaa dadka muslimka Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir dadka madaxweynaheena kulli waxa ka codsanaya in la tabarruco gabadha yarta saasiga ah waxa la idhi doona ma aqaan oo scam saara la idhaa dibadda erabtay dal karabta taaka waa qali karnaa hay dhahan insha Allah waxaan ka codsanayaa in la gargaaro inta mustina oo gabadheeda aragto nabarkeeda intaas ka dib si degdeg ah ayaa gabadha yar loo geeyay isbitaal Digfeer si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyay baada saxaafadda oo soo ogaaday xanuunka gabadhaasi yar waxa uu kaloo sheegay in qalinka bari lagu sameeyo gabadha yar uu la soconayo xaaladeeda caafimaad ayaa joognaa ee hadda loo yaqaan Istaalka Erdogan alxamdulillaah waxaan u nimid arrinkii ku saabsanaa gabadha yareed ee Zainab Ibrahim Maxamed Cabdi aan maanta markay ahayd abaarihii 12 ka duurnimo hareerahaas aan ugu tagnay aan xaafadooda oo Ilaahay mahadiisa qeylaha si dhalinyaro badan oo ay ugu badan yihiin saxaafada runtii oo ay ayaga soo arkeen oo ayaga xaalkooda soo ogaadeen haddana runtii marka dambana xitaa contribution ka weynaa oo isku yaani isku dardaray ee go'aansaday in qalinka lagu sameeyo qayb ka qaato oo marka dambana nala soo wadaageen isoo gaarsiiyay ilaahay mahadiis waxaan anagoo saakis wadana kulligeen ayaan meeshii tagnay oo aan soo ogaanay duurkii markay ahayd 12 duurko aan alxamdulillaah kadibna ilaahay wuxuu noo suurtageliyay in tagitaanka aan tagnaa ficil u bedelno oo haddana la keenay isbitaalka Erdogan Hospital oo hadda jiifto oo la soo seexiyay hadda isbitaalkan ku soo aragnay ilaahay idinkiis bari soo wixii markuu waaga baryana aroortii oo ilaahay idinkiis qalin lagu sameyn doono aan qalin guul leh Allah uga dhigo Zainab Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho.